fadhigani saaka ka furmay xarunta aqalka wakiilada Soomaaliland isla markaana uu shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koobaad aqalka wakiilada Baashe Maxamed Farax ay waxay mudanayaashii fadhiga ka soo xadray mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta oo soo gudbiyeen xeerar ku aadan saameynta shidaalka waxaana saaka golweynaha horyimi wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducaale iyo sidoo kale qareenka gaarka oo wasaaraddaasi iyaguna halka mudanayaashii uga jeediyey sharaxaad ku aadan isla xeerarkay usoo gudbiyeen golaha wakiilada Soomaaliland markii fadhiga ay ka soo dhammaadeen waxa warfidyanka islaafaafka hore xarunta aqalka baarlamaanka sharaxaad gaarahaaneed ka siiyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducaale aanu ahayn dal khibrad u leh wax soo saar shidaal ama wax soo saar macaadineed oo aqoonteedu aynu ugu yartahay waxaanu door bidnay inaanu xeerar caalami ah oo hannaanka hannaanmada adduunyada caalamiga laga dhaqmo ku salaysan inaanu dalka u sameyno way ogtihiin xeerarkaasi maynu lahayn waxaynu isticmaalaynay xeerarkeenu ka dhaxalay dowladdeenu ka mid ahayn intaynaan la soo noqon gobnimadeen la soo noqon alxamdulillaahi rabbil caalamiin xeerarkani waxay ka soo gudbeen golaha wasiirada iyo dowladda xukuumadda ka soo gudbeen muddo sanad dhowdhowa maasha allah alxamdulillaahi rabbil caalamiin maadaama uu ajandihii maanta galay saddexdii xeerba ay galeen saddexdii ceer maanta halkan maanta aan u furay aan ku daah furay qaybintooda golaha wakiilada waxay ka kooban yihiin xeerka shidaalka oo sugaya ama maaraynaya ama hagaya sahaminta baadhista iyo soo saarka iyo isticmaalka muxuu hayay shidaalka xeerka lamaanaha ku ah xeerkaas aan sheegay qabyo qoraalka aan sheegay waxa weeye xeerka ama qabyo qoraalka imika uu yahay dakhliga shidaalka waxaanu door bidnay wasaarad ahaan inaanu ka sii fakarro oo aanu maalin kale maanta mustaqbalka soo moogtay intaan la gaadhin inaan wax la soo baxno inaan si aan takrifal qaldan ugu dhicin khayraadka wixii maalin kale faa'iide inaga soo gala inaanu sharci usii samayno oo aanan ku hallayn marba dowladda joogta sida ugu takrifal lahayd aanan ku hallayn wasiirka warfidyanada wax ka weydiiyeen deegaanada ay sahminta ka wadaan iyo sidoo kale cabashooyinka ka soo yeedhiya shacbiga ku dhaqan cagaf baanu marin moogtay iyo sharaaga jaaniba maanu oran galab moogtay intaanan taagelin wacyigelin taama iyo wada hadallo iyo muxuu dadkii oo loo sheego ayaa ka horreysay oo aan maalin kale maanta tuulo tuulo iyo magaalo magaalo ula tagnay la fadhiisanay dalka mashkilada ugu weyn waxa weeye wararka xunuun ba la sheegaaban malaynaya wararka wanaagsan lama sheego meesha imikaad ka shakayday carabka u dhufatay dadka jooga marahayn allabahayn oo saddexayn shanahayn waan la kulanay ciid maalin kale maanta horumar hortaaganay da isagoo qofku aanu caqligiisu aanu shaqaynayn mahaane horta ma jiro oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa